salaama saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa janaalka dabagalka wararka waa 17ka bisha 10aad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa ka mid ah xirmooyinka shidaalka oo badankood maray dhinaca Soomaaliya sidee ay Soomaaliya iyo Kenya u kala heleen xirmooyinka shidaalka maxaa sakaruna in Soomaaliya ay heshay qeyraadka ugu badan ee lagu dooday wasiirkii hore ee soo qabtay xilalka wasaarada kala duwan sida ganacsiga iyo warfaafinta maxamed cabdi xayir maareeye dacwada uu ku gudbiyay suldaan maxamed kadib markuu suldaanku sheegay in lacag laga soo qaatay imaraadka carabta maareeye iyo shakhsiyaad kale ay doonayaan in xukunka ay kaga ceyriyaan farmaajo muuse biixina markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dadka ay soomaaliland ka soo masaafurisay laascaanood isagoo weerar ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee ku sugan muqdisho iyo sidoo kale puntland oo uu ku weeraray in hal maalin ay toogatay dhalinyaro badan oo ka soo jeeda koonfur galbeedo ninka lagu tuhmayo dilka xildhibaan david ames waxa uu noqday wiilka mas-uul xilal ka soo qabtay soomaaliya inta si saaxiibayaal waxa yahay in qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka adeed ku cusubtay janaalkan ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka like saar share garee oo la wadaag saaxiibada waad ku maasantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway janaalkan haatana warkiyo fidsan xirmooyinka shidaalka ayaa badankood maray dhinaca Soomaaliya macluumaad ay idaacadda v o a da ka heshay ilaa lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kadib xadeynta ay maxkamadda caalamiga ee garsoorka ICJ sameysay xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya ay inta badan xirmooyinka la tuhunsan yahay inay ku jiraan shidaalka iyo kheyraad kale ay mareen dhinaca Soomaaliya ee xuduudda cusub qabiir arrimaha badda ah oo dirsay xukunka maxkamadda oo codsaday inaan magaciisa la sheegin arrimahan oo xasaasiya dartood ayaa v o a da u sheegay in mid ka mid ah 7 xirmo ay martay dhinaca Kenya afarna dhinaca Soomaaliya halka labada kale ay xuduuddu dhexmarayso oo ay labada dhinac u kala qaybsameen inkastoo dhulka ay ku fadhiyeen xirmooyinkaasi badankiis uu marayo dhinaca Soomaaliya qabiirkaasi waxa uu sheegay v o a da in xirmada dhinaca bari uga xigta oo astaanteedu ay tahay ee 26 ay martay dhinaca Kenya halka qaybo ka mid a xirmooyinka ee 23 iyo ee 24 ay sidoo kale mareen dhinaca Kenya xirmooyinka soo haray ee kale ah L5, L13, L21 iyo L22 ayaa inta badan xirmooyinka L23 iyo L24 ayaa maray dhinaca Soomaaliya siduu qabiirkaasi sheegay qabiirkaasi waxa uu xaqiijiyay in xirmada ay qubarada baddu aaminsan yihiin inay ugu kheyraad ka badan tahay ay martay dhinaca Soomaaliya dowladda Kenya waxay sheegtay inaysan marnaba aqbalin go'aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa lagu shaaciyay in Kenya ay doonayso qaab kale oo nabadeed iyo wadaxaajood in lagu xalliyo arrinta iyadoo la marayo midowga Afrika maareeye dacwada uu ka gudbiyey suldaan maxamed kadib lacagtii imaaraadka uu sheegay inay ka soo qaateen mas-uuliyiin doonaya in madaxtooyada ay ka ceyriyaan farmaajo xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye oo ka tirsan golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday inuu xeer ilaalinta qaranka u gudbiyey dacwad ka dhana suldaan maxamed jaamac cumar uu jeediyey eedeymo culuso maareeye ayaa sheegay in suldaan maxamed jaamac uu markasta aflagaadooyin kula kaco dad mas-uuliyiin ah oo isagu uu ka mid yahay isla markaana ay kula xisaabtamayaan warbaahinta iyo marar hore oo badan wuxuu ka sameeyey aflagaadooyin uu ku weerarayo si miyir la'aana dad madaxa mas-uuliyiin ah oo sharaf leh oo anigu aan ka mid ahay markaas maanta waxaanu halkan xeraalinta qaranka ku xeraynay gal dacwadeed nambarkiisu yahay G1 23-77 ayaanu xiraynay oo dacwad lid ku ah ninkan kor ku soo sheegay dhinaca kale xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in suldaan maxamed jaamac cumar uu horey uga tirsanaa ciidamada badda Soomaaliland isla markaana ay soo adeegsadeen dad kale siduu hadalka u dhigay maareeye
hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhawaan Sultan Maxamed Jaamac uu weerar afka ku qaaday boqor buur madow ee siyaasiyiin kale oo u jeediyay dhaliilo xoogan. Geesta kalena Muuse Biixi markii ugu horeysay uu ka hadlay dadka ay Soomaaliland ka soo masaafuriyeen laas aanood. Warkaasi iyo wararkeena kale waxay noo faahfaahinaya wariyaheena. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga hadlay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ay ka soo musaafuriyeen magaalada Laas Aanood ee xarunta gobolka Sool iyo dadka u doodaya. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in dadkaasi Soomaaliland xamili weysay amni ahaan iyo dhaqaale ahaan, balse ay gawaari ku soo qaadeen iyaga oo si nabad ah ugu wareejiyeen maamulka Puntland si ay u gaaraan deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ka soo jeedaan, isagoo ka jawaabaya eedeynta uga timid dowladda Soomaaliya iyo Puntland ee ku aadan dadka ay soo musaafuriyeen. Ayuu sheegay in deegaanada Puntland mar walba lagu dilo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, isagoo tusaale u soo qaatay 17 ruux oo dhowr bilood ka hor diltoogasha loogula fuliyay magaalada Gaalkacyo iyagoo lagu helay inay u shaqeynayeen Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliland ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay dayaceen shacabkooda, isla markaasna maalin walba dadka lagu xasuuqo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka, waa sidoo hadalka u dhigay. Hadalkan ayaana madaxweynaha Soomaaliland waxa uu maanta ka jeediyey munaasabada xuska maalinta ee Soomaaliland u taqaano maalinta mujaahidiinta SNM. Puntland oo aad baaka u tuntay maalin kuwa 17 anigu oo 20 gaaray intay soo qabtay yidhaahdeen wadiil baan ku xukumay oo wax dilayay. Hadaba maanta waa hawa soo yeelay baa la siinaya 17 ka ilmo waajibkay baa joogay, ma maxkamada soo gaaray ahayd yaa maxkamada ka qiraa lahaa xamar iyada ka hadli maayo. Afro waa hadlaaba inoo banaano meel dhiigga bini-aadmiga laga baabitirayo in maalow badan la laayo hadalay raawan jaraan ay wax kala ku doono xamar baa jirto ka hadli maayo. Kuwa ugu dulmiga badan lagu laayaana waa dadka Koonfur Galbeedkiin. Ninka lagu tuunsan yahay dilka xildhibaan David Amisna waxa uu noqday wiilka mas-uul xilal ka soo qabtay Soomaaliya. Warbaahinta dalka UK ayaa shaaca ka qaaday magaca ninka Soomaaliga Britishka ee lagu tuhmayo dilka xildhibaan David Amis oo jimcihii lagu dilay Toray, deegaan qiyaastii 65 km u jira magaalada London. Tuhmanaha ayaa waxaa lagu magacaabay Cali Xarbi Cali, waxaana dhalay Xarbi Cali Kulane oo xilal dowladeed ka soo qabtay Soomaaliya sida ay qoreen wargeysyada The Sunday Times iyo Daily Mail. Xarbi Cali Kulane wuxuu hore u soo noqday agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xilligii Cumar Cabdirashiid. Wuxuu sidoo kale 2014 soo noqday wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee galmudug. Cali Xarbi Cali oo weli aan dacwado lagu soo oogin ayaa waxaa su'aalo weydiinaya booliska si loo ogaado haddii uu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada caalamiga. Ila wareedii amni oo xogogaala ayaa wargeyska Daily Mail u sheegeen in Cali uusan ka mid ahayn dadka ay isha ku hayeen sirdoonka gudaha UK ee MI5 talo yaqaano, inkasta oo sanado ka hor ay beegsadeen Brevity oo ah barnaamijka dowladda ee ku beddesho dadka la xagjiray. Warbixino hordhaca ayaa tilmaamaya in Cali uu weerarka keligiisa qaaday, isla markaasna isaga keligiisa uu xagjir noqday ka hor weerarka. Ila wareedii ayaa sidoo kale sheegeen in tuhmanaha uu ku nool yahay London, isla markaasna uu tareen u raacay magaalada uu falka weerarka ka geystay. Waxaa la sheegay inuu weerarkan qorsheynayo 7 ka hor, isla markaasna uu ballan u goostay inuu ka qayb galo kulanka uu qabanayay xildhibaanka. Afayeen oo hadlay booliska ayaa yiri ayada oo qayb ka ah baaritaankan, waxaan tagnay 3 guri oo ku yaala hareeraha London oo aan baaritaan ka sameynay. Dhinaca kale, dambi baarayaasha ayaa la ogaaday in ilaa jimcaha ay xabsiga ku hayn karaan Cali ayaga oo aan dacwad rasmi ah ku soo oogin. Zer David Almes ayaa kulan waji ka waji ala lahaa dadka soo doortay markii Cali Xarbi Cali oo dilka lagu tuhmayo uu bilaabay weerarka mindida ah oo ka dhacay magaalo qiyaastii 65 km u jirta London. Tuhmanaha ayaana Amas oo 69 jir ah, mindida ku dhuftay 12 jeer wuxuuna ku dhintay goobta. Goob joogayaal ayaana sheegeen in Cali markii uu weerarka fulinayo uu mindida kala daalay Azir David oo muddo 5 daqiiqo dul taagnaa ilaa ay ka yimaadaan booliska oo kadib ka qaaday mindidii isla markaasna xireen. Zir David ayaa ahaa nin u ololeeya in la caawiyo dadka qaxootiga, waxa uuna ka tagay 5 caruura, waxa uuna dhowr 7 ka hor un guuriyey gabadhiisa oo 30 jir ah.
قود هانا داود يالونا جينتا ووركي وهاد كلا سعوتين جنال كدبا قلقا وراركا فضلنا دان نقو عزبتين نقو صوبير وصبسكراب سارا جنال كان سيادوغا من نغطان صاحيبا سيدا جوك تدويلا واراركي واربعنا دابر لباطن قزعنا لكم كباينو اراكتي دينا الكوزو نقو ريبا موقال كشير غريي لاكتين وينو مهم داود يالونا كما سنتين داوشا ديالا سعود كوارك جنال كدبا قلقا وراركا.